si wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada janaalkii gaarka Zakariya Cabdo kaga boqon kartiin waxyaabihii ugu dambeeyay caalamka hadii ahaan lahayn sportska, fanka, arrimaha bulshada iyo markaas wixii aad iyo aad loo hadalhaayo. Kusoo dhawaada xubinteeni maanta iyo ciyaaraha maxaa ka cusubaa inaan la wadaagi doono waxyaabihii ugu dambeeyay update-ka ahay, maadaama suuqa transferka uu furan yahay, sidoo kale tan koox walba ay ka fikireyso xidigii ay soo qaadan lahayd. Haddii aan ku bilaabano qodobka koowaad, ciyaaryahan Wilfred Saha ayaa lagu wadaa dib inuu ugu laabto garoonka Old Trafford. Saha iyo kooxdiisa Palace ayaa horey ugu heshiiyey naadiga inuu isaga tago, balse kooxda Eagles ayaa ku doonaysa ciyaaryahankan 100 milyan oo pound lacagta ganiga sterlingka. United ayaa ku kalsoon ciyaaryahankan ku heli karti ilaa 70 milyan oo pound maadaama ay horey dabcan ayuu ugu soo ciyaaray. Sidoo kale tan Telegraph waxay leedahay Manchester United waxaa u furan option kale oo ah Palace in laga iibiyo kooxa kaleeto markaas oo ay ka heli doonaan 15 milyan oo pound lacagta ganiga sterlingka. Wararka intaas waxay ku darayaan kooxaha Arsenal, Borussia Dortmund ay ciyaaryahankan doonayaan, laakiin lacagaha ay kooxda kubadda cagta ee Palace ku doonayso Wilfred Saha ma aha mid ay bixin karto. Sidaa darteed waxay u badan tahay leh United dib inuu ugu soo laaban doono Wilfred Saha oo ay ku qaadan doonaan 70 milyan oo pound. Waxyaabaha kale xiisaha badan waxaa ka mid ah daafaca garabka bidix ee kooxda Chelsea Marcos Alonso ayaa lagu wadaa dib inuu ugu laabto gudaha La Liga Spain, wuxuuna ku biirayaa kooxda Atletico Madrid sida AS ay wareeneyso. 28 jirkan ayaa loo arkaa beddel inuu u noqon karo Lucas Hernandez iyo Philippe Luis oo isaga tageen garoonka Wanda Metropolitano Stadium. Chelsea-na kama hor istaagi doonta daafacan inuu isaga tago maadaama uu xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday bandhigiisa uu aad u liitay, gaar ahaan English Premier League. Golayaha kooxda Manchester United David De Gea ayaa lagu kalsoon yahay kooxda inuu sii joogi doono, sida Manchester Evening News ay warineyso. De Gea ayaa maamulka United sii ballanqaad dhammaystiran oo ku aadan kooxda inuu sii joogi doono. Sidoo kale De Gea wuxuu u sheegay macallinkiisa Ole Gunnar Solskjaer inuusan ka fikirin mustaqbalkiisa uu diiradda saaro ciyaartoyda kooxda lagu soo kordhinayo. Sidoo kalena wuxuu u ballanqaaday xilli ciyaareedka dambe 2019-2020 inuu goosha United sii qaban doono. Waxaana la rajeynayaa todobaadyada nagu soo fool leh in David De Gea ugu dambeyntii uu kontrakt rasmi waqtigiisa dheeriya kooxda Manchester United oo saxiixo, waana arrin kale oo farxad gelinaysa taageerayaasha Manchester United. Dhanka kooxda Liverpool, markii aan fiirino sida war rasmi ka soo baxay Liverpool, waxaa lagu sheegay marnaba inaysan iibin doon Roberto Firmino xilli ay ka jawaab celiyeen in kooxda Paris Saint Germain ay doonayso. BBC qaybta sportska ayaa dabcan Liverpool la hadleen, waxayna u xaqiijiyeen maamulka Leeds inaysan marnaba fasaxin Roberto Firmino. Dhawaan tababaraha kooxda Paris Saint Germain Thomas Tuchel ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in maamulka kooxdiisa ay ku garab siin doonaan sida uu Firmino ku keeni doono lacag walba ee Liverpool dalbatana dabcan ciyaaryahankan ay bixin doonaan, balse Liverpool waxay sheegeen inaysan marnaba dhaafsan doonin lacag Roberto Firmino oo ka mid ah hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta Reddiska. Dhinaca Bundesliga Jarmalka, markii aan fiirino weeraryahanka ama kubad sameeyaha la isku haysta ee garbaha ka duula Julian Brandt una ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, ayaa laga soo warinayaa inuu sii joogi doono gudaha Jarmalka, wuxuuna fadilayaa inuu ku biiro kooxda Borussia Dortmund halka Tottenham iyo Liverpool midkood uu soo aadi lahay. Kooxda Bayer Leverkusen waxay waayeen jawaabta Champions League, waxay ku qasbeen qaar ka mid a ciyaartooyda inay iibiyaan Julian Brandt. Waxaa lagu heli karaa 20 milyan iyo bar lacagta euro ah, lacagtaasna Dortmund waa bixin kartaa, waxayna gacanta ku dhigi rabaan mar kaleeto wiil mustaqbal kule qaarada Yurub oo iska diida Premier League inuu soo aado, diyaarna u ah Bundesliga Jarmalka inuu sii joogo. Kooxda Manchester City ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jira Antoine Griezmann, waxayna maamulka City diyaar u yihiin inay bixiyaan 120 milyan oo euro oo ciyaaryahanka qandaraaskiisa lagu jibin karo. Sida ay ogaatay Marca iyo Sporti, waxay warinayaan in maamulka City ay isku dayi doonaan inay ka afduwaan Barcelona Antoine Griezmann qorshaha ay ku qaadanayso, walow Barcelona lagu tixgelinayo inay tahay kooxda ugu dhow ee qaadashada Faransiiskan maadaama heshiis horudhac ay la gaarin. Haddana Sporti iyo Marca waxay leeyihiin City isku daygooda ma ahan mid la daysan karo, maadaama ay toos ula xiriireen maamulka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaa macquul ah si la yaab leh in Antoine Griezmann ku qaataan, balse ciyaaryahankan asiga ayaa lahaan doona go'aanka ugu dambeeyo inuu dabcan City ku biirayo iyo halka uu dooran doono, walow loo badinayo inuu dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona aadi doono. Dhanka kale, Alvaro Morata oo amaah kula jooga kooxda Atletico Madrid ayaa xaqiijiyey ciyaaryahankan meelna inuusan kooxdiisa kaga soconin xagaaga dambena uu la sii joogi doono. Alvaro wuxuu yiraahday, aad baan ugu faraxsanahay sidaan ula qabsaday caasimada Spain, halkan ayaa mar walba ku niyadsanahay, waxaan rabaa in Atletico la sii joogo. Kooxda Atletico ayaa dabcan bixisay 16 milyan oo yura, gadaalna waxay ka bixin doonaan lacaga dheeraada si ay ciyaaryahankan ula wareegaan. Rabitaanka Moratana wuxuu yahay inuu kasii holgalo ama uu sii joogo dabcan la liyaha Isbaanishka oo bandhig heer sare ka sameynayo.
wararka kooxda Blues ugu dambeeya waxaa ka mid ah ayaa dhinacna inkastoo Chelsea ganaax isugeyso, haddana maamulka Chelsea waxay doonayaan Niko Kovac, ninka lagu magacaabo raalli ahaada ciyaarahan Kovac iyo sidoo kaleeto Mati Kovac iyo sidoo kaleeto Gonzalo Higuain heshiisada amaahda ay kula joogaan toos inay u dhameystiraan. Chelsea waxay ogyihiin FIFA inay ganaax ku rogto racfaankiina laga diiday, laakiin maxkamadda dhexdhexaadka sportiska ayaa dabcan jawaab ka sugayaan. Blues maamulkoodana waxay sheegeen in labadan ciyaaryahan kooxda lagu sii celin doono waa Gonzalo Higuain iyo Kovac, heshiisadooda amaahdana joogto laga dhigi doona ama ay ku codsan doonaan kooxaha ciyaartoydan iska leh in heshiisadooda amaahda loo sii dheereeyo si ay kooxda kaga faa'iidaystaan. Waa arrin kaleeto oo Blues dabcan culayska heysta looga warinayo. Dhanka kale, haddii aan fiirino waxyaabaha ugu dambeeyay, waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda Atletico Madrid Enrico Creso ayaa wuxuu xaqiijiyay ciyaaryahankiisa Rodri inay toos ula soo xiriirtay kooxda Manchester City, waxayna City ku qaadan kartaa ciyaaryahankan 70 milyan oo yuro haddii ay bixiyaan. Waana mid ka mid ah ciyaartoyda khadka dhexe ee qaaradda Yurub ugu wanaagsan. Mundo Deportiva ayadana waxay warineysaa ee gudaha Spain ka soo baxday in Barcelona weli bartilmaameed ka dhiganaysa Marcus Rashford oo kooxda Arsenal u ciyaaro, iyo aanraadi Marcus Rashford oo 21 jir u ciyaara kooxda Manchester United, iyo labada ciyaaryahan ee weerarka Arsenal kaga ciyaaraan Pierre Emerick Aubameyang oo 29 jir ah iyo Alexander Lacazette oo 27 jir ah. Mundo Deportiva waxay warineysaa Barcelona in saddexdan weeraryahan midkood ay gacanta kusoo dhigi doonto, waxayna rabtaa kooxdan inaysan mar kale dareemin dhibaato ku aadan dhanka weerarka. Sidoo kaleeto, haddii aan ku laabano Talyaaniga, ciwaanada ay sameynayaan waxaa ka mid ah Corriere dello Sportivo waxay qoreysaa in Alexis Sanchez wakiilkiisa uu kulan rasmi la qaatay labada kooxood ee Juventus iyo Inter Milan. 30 jirkan ayaa ugu dambeyntii aqbalay inuu isaga tago Manchester United, weliba wuxuu diyaar u yahay labadan kooxood inuu kula biiro mushaar aad u jaban. Keliya Alexis Sanchez ayaa laga sugi doonaa go'aanka ugu dambeeya inuu gaaro ma Inter ayaa ku biirtaa mise Juventus, laakiin wakiilkiisa wadahadaladii uu la furay labadan kooxoodba guul ayuu kusoo idlaaday. Haddii aan fiirino dhinacaas iyo sidoo kaleeto warbixinada ugu dambeeya isla Talyaanigan eegi doonaa, Gazzetta dello Sportivo waxay qoreysaa in Maurito Icardi uu heshiiska shaqsiga la gaaray kooxda kubadda cagta ee Juventus, marnaba kama hor istaagi doonto Inter Milan Argentinaskan inuu isaga tago, waxayna Gazzetta dello Sportivo daawaceysaa in ciyaaryahankan uu kooxda Juventus la gaaray heshiis qarsoodi oo 5 sano inuu saxiixo, sanadkan uu qaadan doono 8 milyan oo yuro una dheertahay gunnooyin. Qorshahan waxaa la sheegay inuu dabcan ka dambeeyay agaasimaha Juventus Fabio Bertischi oo taageero weyn u heystaga nambar 9-ka ciyaaryahankan lagu magacaabo Maurito Icardi, wuxuuna doonayaa inuu geliyo booska Paulo Dybala oo ciyaaryahankan la fasixi doona. Inter waxaa u furan inay dhahaan Paulo Dybala nooga bedesha ama lacagaha ay ku doonayaan ciyaaryahankan 60 milyan ee yuro in laga siiyo. Labadaas arrin ayaa Inter Milan u furan, laakiin markaan waxaa la leeyahay Maurito Icardi heshiis soo dhac oo 5 sano ayuu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kaleeto, waxyaabaha xiisaha leh ee haatan jira waxaa ka mid ah Joseph Pep Guardiola wuxuu sheegay in kooxdiisa Manchester City marnaba awooddeeda aysan sidhimi doonin, sidoo kale loolanka uu diyaar u yahay, sidoo kale tan hamigiisa uu yahay sida uu xilli ciyaareedka dambe u qaadi lahaa koob walba oo Premier League laga ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu yiraa, sabtigan waxaan rabaa inaan ku guuleysano FA Cup-ka oo aan triple cup xaqiijino, maadaama City ay yiraahdo ay tahay koox koob, anigana waxaan oodhaa macalin guuleed, marnaba lagama yaabo dha inaan dabcan hamigan hoos u dhigno oo aan dhahno 2 sano isku xigtaan Premier League qaadnay ee waxaan sii wadi doonaa, ayuu leeyahay dagaalkeena. Spain, haddii aan ku laabano gaar ahaan caasimada Real Madrid, xalay waxay xaqiijiyeen dabcan gacanta inay ku dhigan Luka Jovic oo dhawaan lasoo bandhigi doona ay ku qaateen 60 milyan oo yuro, markaana waxay olole u galeen ay gacanta kusoo dhigi rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Mendy ee daafaca garabka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Olympic Lyonnais, waxayna kusoo qaadanayaan 50 milyan oo yuro. Tababare Zinedine Zidane dhankiisana isagana wuu aqbalay in xidigan kooxda lagu soo kordhiyo, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan oo nambarka bidix ka ciyaara ama nambarka tareega ka dheelo. Dhinaca kaleeto, Faransiiska shabakadeeda L'Equipe waxay qoreysaa in kooxda Paris Saint Germain bartilmaameed rasmi ka dhiganaysa Richarlison kadib markii Liverpool ay dhaheen Roberto Firmino beec nagama ahan, waxayna diyaar u yihiin 22 jirkan inay kusoo qaateen 65 milyan pound, waana lacagaha ay dul dhigtay kooxda Everton oo ay xidigan kaga samri karto. Dabcan waxay ahaayeen kuwaasna qodobadii ugu xiisaha badnaa ee haatan aad iyo aadka loo hadalhayay. Qodob kale oo aad u saameyntiisa badan maanta oo Jimca ayay warbaahinta gorfeynayaan, qodobkaas aan diirada saarno waa in Maxamed Salaax ay Real Madrid kusoo jeesatay qiimo walbana ay ku bixin doonto Egyptian-kan 60 jirkaas sida ay ku qaadan lahayd. Warbixintan asal ahaan Canal Plus oo Faransiiska soo baxda ayaa qortay, laakiin waxaa sii bayaananaysa Daily Mail, waxayna leeyihiin Real Madrid abaabul xoogan ayay u geli doonaan sidii ay Saalax kusoo qaadan lahaayeen, kalsooni ahaanna waxay u diyaariyeen 200 milyan oo lacagta ganiga sterlinka inay xidigan kusoo qaataan. Real Madrid ayaa ku kalsoon haddii Liverpool iyo UEFA Champions League ay weyso 1 bisha Juun inay ciyaaryahankan masaariga kasoo qaadan karaan kooxda Real Madrid, maadaama Saalax uusan u adkeysan karin 2 sano oo niyajab ah oo laga qaadayo UEFA Champions League. Sanadka horena waxaa ka qaaday kooxda kubadda cagta ee
ريال مدريد سند كان هدي اي كقاد اسباريس ريال وحيكو كالسونتا اني حدقان قعانت كسوري كرتو كلا توبرا اللقري ايا مامورك يوفنتوس كهلا كالسونا دمستري كدي مركي حلق ولقا تقويس كدير ان يلي كورن حساسي اهاي اللقري وحالا سي مسوليد دي كوحد وكسي مامولي كرحل عالات كان نقصو فول اسيقان وحود البدقار كمي دي عيارتوي دي كوحد ان لغي اي بي اي كمي دهين داغلاس كوستا ماريا مانسوكج على كساندرو جاي كون كيلا اي باولا ديابالا معلن كان وحود دوني عيارتوي دي اي بي لعاقتا لغي هلا اي لعاقا لغود در نقصو قاتو عيارتوي ادو اوود بدان واسيق امن سنية فلسفة دهان يوفا اني وحكسو كردين دونان اللقري وحاكدق عليس حوغن هاتن وحا موقت مامل كوحدو انو سي ودي دونا سلا الاغري وراركيس وحا كميدا توتو سبورت وحي دابع عيسا ان توماس مونير اي مندي لبدا عياريان هريال فرنسا عياران مونير وحو كترسين باريس سان جيرمان مندي نو وحو عيارا كوحدو كبدا عقت اولمبيك ليوني لبدا اس عياريان نو دربدا كوحيس انو سو كرديو سي اي غرب كميديك اي بديح اودان انو سو كرديان وحا موقت مارك الاغري انو بلاوي دونا كعدون حوغن او يوفنتوس صحبدان كا قبانايه isla wararka talyaaniga hadii aan sii eegno waxa ka mid ah Inter Milan ayaa dabcan doonaysa ciyaartoy qad dhaxa inay kooxdeedu ku soo kordhiso Corriere dello Sport waxay qoreysaa in Inter Milan xagaagan ay soo qaadan doonto Daniele De Rossi oo kooxda Roma mac salaamay iyo Garnet Xhaka oo Arsenal qad ka dhex kaga ciyaara kaasi oo asigana doonayo isaga tago waqooyiga London sida ay Corriere dello Sport baahineyso ugu dambeyntii macallinkii hore ee dabcan kooxa aan ka soo hoggaamiyay hadii ahaan leed Paris Saint-Germain iyo Bordeaux iyo naadiyo kale to iyo xulka Faransiiska waa Laurent Blanc ayaa la xaqiijiyay inuu tababar u noqon doono kooxda AS Roma sida ee lakuy badaawacday kontan saddex jirkan ayaa ku faraxsan inuu dib ugu soo laabto gudaha seerada talyaaniga xilli uu dabcan asigoo ciyaarahaana ka ciyaari jiray Inter Milan waqti la qaatay wuxuuna markaan diyaar u yahay inuu kooxda AS Roma maamulo Roma wuxuu ka bedeli doonaa ninka lagu magacaabo Claudio Ranieri oo sa ku meel gaar kooxda u haayo shaqada markuu ku meel gaarnimada dhameystana waxa si toos ah ula wareegi doona ninka lagu magacaabo Laurent Blanc daawadaasha qiimaha badan intaas aan ku soo eleenana waxyaabaha maanta sports ugu hadalhaynta badan mar walba waxa inoo madal xog xaqiiqa iyo sidoo kale macluumaad dhammaystiran fadlan channelkayga subscribe sar comment ka dhiibo like sar mar walba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.